وعن وناكسر دبان اخيارتنا داوان ايسا ايميل كستو توقتان با كسو لوادا مركلا يبرامج كيني فلقين تا قضبادا كسو قادنا اينو وحاكا ميدا حسبقا هو انت يبورو فولك يميدو غا سوماليا اميسان اي وداني يدولدي فرديد كي سوماليا وورباهن تو دي بين معين سدين فافين اي ورر بين ابورا وايكوش يغا يان اي سعودي غهر استاغا يو هشيس كي سومالي لان ييتوبيا اي كلان كي دحمر اي امير كا اوطال يا سعودي غا يمد حوينا دولة دا فرديد كي سومالي حاسا شاق يو وحيابها رونتا اي كوالا هالين صحافة دا سعودي غا يكوا عربتو وحي اي كقرين اي نده كرغينا يو دينا عاكلا كلما دي استبجو غا اي لهايين حسبي غا بورفول كي وداني يو هو انت عبدالسا خليف يو غراد دي دقالو غا ياشاها دولة دا فرديد كي سومالي حاسا شاق و هركعو فاتشي دا يوصو آسيان بربورين تقران نمدى سومالي لان أيين يدن الداها كرغينا قضبا دايا قضبا كلايين كسو قادنا اينا برنامجكا كسو دوادا وهاجا كان كوبلونا برنامج كي حسبك هو انت يبورو فولك يميدو كا صوماليا اميسان اي وداني يد ولدي فرديد كي صوماليا ايا ورباهين تو دي بين ميعيسدين او اي فافين ايان ورر بين ابورا او اي كل شيء ايان ان سعودي غو هور استاغي هشيس كا صوماليا ان ايتوبيا او غبي اهم با او كدغي وحفاش المي او ان سعونينين يغ او ماركا بينت اي ورباهين تو دو فافين ايسو اي كاميت هاي اينا يرادين سعودي waxuu ku amray Ethiopia iyo Somaliland heshiiska ay galayaan gabi ahaanba in la kasal gareeyo oo marka amarkaas uu soo saaray bay yiraahdeen warkaas waa been kulanka dhexmaray madaxweynaha dawladda fadhiidka Soomaaliya Hassan Sheikh iyo amirka Saudiiga ee Amir Salman ayaa waxa la sheegay in markaas kulankaasi xogta runta ah ee waxyaabaha laga wada hadlay waxa wax ka qoray saxaafadda dalkaasi Saudiiga iyo waliba warbaahinta Carabta kulankaasi wuxuu lagu qaadaa dhigay imika title-kaasi waxa halkayd ka muuqda waa Arab News waxaanay sheegtay in waxyaabaha ugu muhiimsan ee kulankaasi lagu lafaguray ay ka mid ahayd in Saudi-gu soo dhaweeyay cunaqabateynta xagga hubka ee markaas laga qaaday dawladda fadhiidka Soomaaliya oo marka qaramada midoobay ay ka qaadeen marka qodobkaas horta soo dhaweeyay waxa kale oo soo dhaweeyay amirka Saudi-gu in markaas maadaama hadda loo ogolaaday Soomaaliya ciidamada iyadoo ay leedahay ay amaankeeda sugan oo sidii system dawladeed oo kale ay u shaqeyso sida darteed waxa kale ku nuxnuxsadeen marka in caawimaadka Saudi-gu siinayo la kordhiyo in xagga dhaqaalaha laga kaabo in mucaawinaadka kale laga kaabo iyo markaasi qodobadaasi focus ka saareen ee wax gabi ahaanba Saudi-gu uu ka hadlay heshiiska Somaliland iyo Ethiopia goobtaas lagu soo dalqaaday may qorin saxaafadda marka carabtu iyo saxaafadda Saudi-gu toona waa warar been abuura inaga TV-da gudaha ku yaalay ee uu hadlay afka marka xisbiga boorafoolka ay qaarkood markay soo qoreen lahayn heshiiskii waa la joojiyay waa propaganda waxba kama jiraan weeyaan waxay hadda miciisadeen been markaasi huwanta iyo huwan kalkaalka iyo moogta kooxa u adeega cadawga Soomaaliland inay ilaahdaan kulba warar been soo saaraan oo umada ku soo dhex tuuraan oo ilaahdaan heshiiskii ba laga noqday heshiiskii ba Ethiopia lagu qasbay inay joojiso kulba meel bay ka soo markaasi xag xagasho ayay wadaan waa rafadkii ugu dambeeyay ee huwanta iyo huwan kalkaalku waqtigoodu waa gabagabo hadaba waxaad ogaataa hadalka nimka ay dacayadaan ay faafinayaan huwanta iyo huwan kalkaalkii kuwa dawladda fadhiidkeeda Soomaaliya dacayadaha u faafiya waxa weeyaan sidii markii hore qorshaha ay wadeen waana idiin sheegay dhowr maamood ka hor dhowr barnaamij aan kaga hadalay cumro markaasi munaafaqadaysan ilaahay dartii looma tagin cimrada ee waxa weeyaan munaafaqad ka dhana qaranimada Soomaaliland iyo ummada Soomaaliland in fajiyo loo dhigo oo dagaal iyo moogta burburin lagu sameeyo ayaa horta ay u tageen xisbiga boorafoolka ee wadani musharaxooda ciirada iyo guurtii allaali xid markaasi madaxweyntoodii oo dhan iyo dhinaca kale garaadadii dagaal ogayaasha ahaa iyo Cabdirisaa Khaliif wixii oo dhan ba halkaasi isku urursadeen cimrada iyo in xaashida waa kamid maga huwan kalkaalku ku biiray isaguna uu kamid imika labadii sano ugu dambeysay waxa weeyaan hadda marka waxa isla abaabulayeen oo ay wadeen
waxa uu yareen dawladda fadhiidka Soomaaliya sida oo kale maadaama dalkaarkii ay sidato yani dawladda Soomaaliya ay sidato oo Suuudiga uu soo istaagayo marka ujeedooyinka ugu waaweyn horta meesha loo tagay baa ahayd in Suuudiga cadaadis lagu saaro oo loo ilaado dhamaan Soomaalidu dhamaan ka socona inay yiraahdaan di oo kuwan inaga ina matelayeen moodayna dadkeena iyo xisbiyadeena Soomaaliya baan ka socona bay leeyeen moogta marka Suuudiga loo tago oo la yiraahdo Suuudiga hor istaag heshiiskaasi Itoobiya iyo Soomaaliland oo ka qaada oo sidoo kale imaaraadkan cadaadis lagu saaro inuu joojiyo markaasi yaani taageerada uu siinayo iyo caawimaadka uu siinayo labada dal ee markaasi Soomaaliland iyo Itoobiya ba imaaraadkan iyo Suuudigu aad bay isku dhow yihiin waa saaxiibo dhow oo marka waxyaabaha waa isku aragti moogta marka in Suuudiga halka laga soo maro loo yiraahdo imaaraadkan naga qabo ee saadarteed Soomaaliland yaan la aqoonsanin aqoonsiga Soomaaliland waanu diidan oo anagii baa ka soconay bay taageen xisbiga burofulkii in jeedada meesha uu tagay waa taasi in aad anagaaba ka socona ee marka heshiiskaasi hal joojiyo hal ka salgareeyo anu Soomaalimidan doonaa bay taagan yihiin waxa kale oo jirta in xirsi la ilaado waqtigii uu marka dawladdiisa sirayo madaxda ka ahaa heshiisii qarsoodiya oo markaasi Suuudiga u diray oo yiri anagu waxaan doonaynaa Soomaaliya oo midowda oo markaasi mid noqota midowga Soomaaliya ka shaqeynayna waa ki qodax inoo cadeynayay moogta heshiisidaasi warbaahintana ka sheegay oo daah laga rogay dhowr bilood ka hor marka waxaad ogaataa deeniga gudoomiyaha xisbiga burofuulka ah ee xirsi markiisi horeba heshiisyo badan oo dawladda Soomaaliya ula galay ayaa jiray qarsoodi aha oo midowga kaga hadlayay marka wixii la update gareeyo wadaad anagii weeyaan deena haddana midowga Soomaaliya doonayna Suuudiyo hor istaag oo markaas heshiiskan Soomaaliland aqoonsi waxa ilaada ma aqbalayna Itoobiyaana boobaysa sidaas ay ugu dhuubeen laakiin Suuudigu wuu ka diiday arrinkaasi uu ka gowsadeeyay arinta in gabi ahaanba lagu soo qaado yani heshiiska Itoobiya iyo Soomaaliland in wadahadaladii imika kulanka ay yeesheen amiirada imowta ama madaxda Suuudiga iyo madaxweynaha dawladda fadhiidka Soomaaliya Xasan Sheekh gabi ahaanba waa laga mamnuucay wax Soomaaliland iyo Itoobiya khuseeyay heshiiskaasi laguma soo qaadin qodobadii lagu wada hadlayna dee kaalay idinku ku qora saxaafadii Suuudiga iyo kuwii carabta oo dhan baa qoraysa in wixii ugu muhiimsanaa laga wada hadlay ahaayeen dee cunaqa warteenta hubka laga qaaday Soomaaliya iyo sidii Suuudigu u caawin lahaa dhaqaale u siin lahaa moka dawladda fadhiidka Soomaaliya intaasun baa lagaga wada hadlay kuwa huwan kalkaalka ah ee isdhuubaya jooga xitaa Hargeysa moogta ay Soomaaliland ku dhex dhuumanaya ee cadawga Soomaaliland waxaan u sheegaynaa kubiya cabba waxa ay soo qortay warbaahintiinu waa waxba kama jiraan waana been abuur waxa weeyaan qodobadii lagaga wadahadlay idinku ku daraday kaalay ku dhex dara oo idaahda markaas waa la joojiyay heshiiska aqoonsiga Soomaaliland waxaas waa been la idinku soo dhex tuuray reer Soomaaliland oo kuwa kalkaalkana hala la socdo kuwa kale burofuulka hala la socdo waxa weeyaan imika waxay u tafaxayteen ee sidii heshiiska Soomaaliland iyo Itoobiya loo burburin lahaa ee markaas loo hor istaagi lahaa awood ay ku burburiyaan hadda ma hayaan waan lahayn propaganda iyo dacaayad wixii dhaqdhaqaaq ay wadaan kulliday laama amaanka qaabilsan hawshaasi baan u deynayaa oo hawluhu kulli dee gudan doonaa in lala socdo dhaqdhaqaaqaasi laakiin mid in la ogaado weeyaan heshiiska Soomaaliland iyo Itoobiya Soomaaliland lagu aqoonsanayo cadow fara badan buu leeyahay gudaha dibadba marka hal feejignaado dhinaca kale huwanta waqtigoogii baa gaabaabsiya way soog yihiin markaasi in ay gabagaba yihiin kuwa lasacanood ku dhuumaalaysanaya argagixisada ciidanka qaranka gaadmada ku qabsaday maxaabiista waxaanay hadda markaasi ku heshiiyeen sida oo kale xisbiga burofuulka iyo ina khaliifo markaasi halkaa joogay in marka la xoojiyo muuqaalada laga soo duubayo ciidamada markaasi ay maxaabiista u haystaan si ololaha ay uga dhigtaan doorashada markaasi hadda bilaabmaysa oo ololaha markaasi ay doonayaan inay ku dhaleecayaan xukuumadda waxaanu haysanaa ciidamadiiba qaranka moogta iyo saraakiishii inoo Bootaaniya ayaa la haystaa huuhaadaasi inay ku galaan bay doonayaan olola ay ka dhigtaan oo ay markaa ku dhaleecayaan xukuumaddu fajidii ay u dhigeen ciidanka qaranka inay eeda dusha ka saaraan xukuumadda laakiinse hawlgallo ballaaran ayaa kale dhici doona oo markaa huwanta iyo argagixisada xabad xabad baa loo soo qabanayaa dagaal inuu dhacaano wayna daanweyna argagixisada lagu tirtirayo oo markaasi kooxahaasi halka ku dhuumaalaysanaya lagu sifaynayo wax yar baana ka hadhay baa la yidhi hal isugu barnaamijkii taas ku dhigay nabadgelyo.